qabadka garoomada ee diyaaradaha waddanka, garoomada waddanka waxaa inoo qorshaysnayd 8 airport inaan dib u habeyn aan ku bilowno. Kan bay dhaba ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aad u wanaagsan. Waxaa ku xiga kuwa kale oo 3 ah, inta kalena waa la dhammaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa. Laakiin waad qiyaasaysaa marka airport wax laga qabanayo wax sahlan maaha. Processkaas in lasoo dhameeyo keliya ayadoona shaqada bilaaban ayaa waqti badan ay qaadataa. Aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ay ka mid tahay oo fursado aan aad u weyn aanan u helin, dakhli badanna u baahan. Marka kambaydhaba hadda uu bilaabanaya, waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan tagnay dhul samareeb, waxaan tagnay beledweyn. Marka meelo kale oo badanna waa tegi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, inagoo wadano engineeradeena airdrome engineerski qaybeena waan soo sameynay. Marka faceka koowaad oo 8-daasi marka laga baxayo airborhadan yaryar, waxaan usoo plaanka ugu jirtay in iyagana la siiyo qalabkii diyaaradaha lagu hageeyey ee localka ahaa, kadibna laga caawiyo sidii airborhadaasi loo dhisi lahaa, loo dhammaystir lahaa. Waxaa xusid mudan in intana idil ay dakhli u baahan tahay, budget u baahan tahay. Marka budgetkiina waad si taqaano budget hadda available oo markiiba la gelinayo male, marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meelo laga raadinayo. Intii aan haysana yaraa resoursiga yaraa oo marba meesha ku habboon lagu bixinayo. Laakiin dowladda marnaba kama gaabinin, kamana gaabinayso in ay horumariso.